aad baan uga xumahay inaan brotokoolka jabiyo oo aan meel aan ahayn ka qabto hadalka. Laakiin mid qolo kale iyaduna dhinac ay haysato, waxaan rabaa inaan bal waa sida isaga dhacda marmarka qaarkood. Runtii hay-adda Netford waxaan ka marakacayaa inay horumar ballaaran ku tallaabsatay oo la taaban karo. Waan garanayaa bilowgeedii xafiisyadeedu way isku dhowaayeen arkaan wasiirka biyaha ahaa. Soo bilowgeediina raggii wax ka ogaabaale golaha wasiirada markii la sameynayey ina Muuse Cawaale iyo maanta meesha ay marayso waxa weeye waa meel lagu niyaayiroon karo oo ummaddu ay ku tashan karto, maadaama sida ay u dhismayso ay runtii ina tusayso inay la jaanqaadayso horumarka iyo baahida ummadda reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan. Bakhaaro qurux badan, gaadiid qurux badan, xafiisyo qurux badan, wax la isku hadlayn karo oo fara badan ayaa ka baxay sawirada maanta inoo muuqda, iyo iyadoo network dee system iyo institution qaran ku leeyahay oo ka jawaabi kara dhibta iyo dhibaha ina qabsada inuu abuurmaa qof kasta oo muwaadina danbay u tahay. Waxaa ka muuqda institution diyaar garoobaya, lama odhan karo wax kasta waa u dhan yihiin, laakiin institution si buuxda uga jawaabi kara hadda waxyaalaha emergency-ga inay hay-addii hadda u diyaar tahay inay fuliso waajibaadkii loo abuuray ee qarankani ka sugayey ayaa ka cad goobta. Waxaan la leeyahay mas-uuliyiinta dhammaantiin wax weyn baad qabateen. Qaranku wuu idinku bogaadinayaa qof kasta oo ummadda reer Soomaaliland ka mid ah oo jecel wadaninimada iyo waxqabadka iyo in qaranku hore u socdo iyo in hay-aduhu u socdo ee shalayta xogogaa lahaa maanta wuu hambalyeynayaa. Waxaan jeclaan lahayn hadii jeer dowladnimadu galbeedkii ka bilaabataa marka TV-yada qolyaha barigu ka hadlaan waxay yidhaahdaan malaha xaggaasay ku soo horreeyaan. Kuwa ka waaweyn kuwan baa laga dhisi doonaa Sool iyo Seneed. Idinkuna u diyaar garooba. Hadii jeer waxaa la xisaabiyaa wax kale maahee waa uun marka la joogo meel dhowaanshaha iyo dowladdu hadba tallaabay qaataa. Marka Sool iyo Seneegna way ku xigayaan sida uu maareeyuhu sheegay, insha allahu waqtigeedayna qabsoomayaan dalka. Meel kasta aynu joogno qof kastoo muwaadini xaq buu u leeyahay, laakiin macnaheedu ma aha bakhaarada lama cuneene, raashinka hargeysa lagu kaydiyo iyo ka burcan lagu kaydiyo iyo ka hargeysa lagu kaydiyaaba waa soo gaaraya. Dhagaxa macnuhu ma ahe raashinku mar kasta goobta la dhigo iyo sida loo qaybinayo waa amar national ah. Maaha macnaheedu haddii aan meel bakhaar laga dhisin inaanay wax soo gaaray macnaheedu maaha. Dad badan oo dhangaagaalayaala saa u dhigaya ma aha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii intii qarankan uu hadda madaxweynaha cusub 4 sannadood ee uu hogaaminay waa hay-adda aan isleeyahay waxaa laga soo bilaabay zero ama aan yeelan zero oran, laakiin dee 3 qol iyo gaari ama 2 gaari oo liito wax ka badan looguma iman xogogaal baan wax looguma iman. Maantana halka ay marayso qaar badan baa waxay yidhaahdeen wax lama qaban, wax lama qaban. Waxaan maalin dhaweyd BBC-da ka yidhi qof kasta iyo meel kasta oo qarankan lagu sheegay in wax laga qabtay qofka muwaadinkii xaq wuxuu leeyahay. Ninka qofka aanu tuulada loo sheego ama degmada la sheego in wax laga qabtay ee aan wax laga qabani dee wuu hadli karaayo waa xoro oo waa xaraam. Qaar baa yidhi xukuumaddu wax ma qaban oo waxay sheegaysaa waa beenta. Muwaadiniinta waxaanu ku codsanaynaa wixii xukuumaddu ay tiri meel baanu ka qabanay haddii wax beeni ku jiraan ilaa waa qoraale ha jawaabeen oo ha yidhaahdeen lagama qaban. Waxaanu noqonay dad isugu markhaati fura beenta.
يدد عن رقتي مرارك قاركود داد بلان أو هذلك ومدى خير سمال لأن تدل مسكح ذو ذا إذي استعمالك ارتماع داد بير لو شيء كرماع داد قاركود اللقاء وركيني كرماع داد مسكح ذو ذا داد عن رقت الشيقين أي استعمالك رانماع ميان مددك عائنا نو نو وما قولنا ومدى خير سمال لأن إن مسكح ذو ذا عائنا أو واحد لقبتي يو واحد قرن كري ومديه قفك موادك كابين لو بشير حاش على الله أنا قر منهين أمات يقرن أرن كرا وحنا الميل هبلك قبان أما أن ندتك أو قبان أرن كرا هلك صار وحك قبان هدي ميل عن ما أنت وح لو قبان بريت على لو قبان أي رابكو مركلي كمود الدعوة نلقى مالين بيلاهي هقول بميل كنت تجي ميزانية قرنك إيه وحين تقرنك وقابلت ما أحدتك بنت الشيخة إنه يرهدين وحل وبيان مربع لدعاد الله وبيع إله با أود دائل لكن قرنك والأوكي ميزانية قرنك وحين كنت تقرنك قوب قصة إيه ميل قصة أيه كنت تقرنك أود دائل والأوكي هذا عارم كنا أنت هنا كعويان واللوجي وحال قرية وعنوش يقول أن الجارة ميزانية قرن هو وقت يجي أقوب بطني أمة الهير سمال لأن مشاريع لقفلي in history ووقت يجي أقوب بطني مشاريع لقفلي قرن كان لي هي أمة دني لها قف قصة أموادنا أو ربعنا نتاكا جاهل صاروا أو إتصوي تفسيرة سياسة حكومة يوتيوب كجتة أو لحكون أو بوك ولا تابع أو أي أقطع لا أيتم أيتم هذا واحد ستيرة أي نسوي تاعي يا ران يا وحلا ما قبر ميوسن مسكح لي النعاي وعاي لكن وحنا لا هاي أي نو ومدس وميستة أو وحقر قادتة أو وحي اللي يري أرونا قف قصة أمواتي وباري كرا وأغان كرا وشاقرين كرا وهم كرا حشا لله أدباني دينا ما سلام يا مرارك قاركود ملاها دي فيسل يبايقه الرئيي ورفافين تنو عبيال وحاي أنا واسكا قدر رعاي مرارك ورفافين تو دي أدتكو هذا وهذا البديهي هذا البطران لهذا